تشالات علين تيسا دور عوساني ويا راك تتفيسا وهلاني إنو يا إيدر يا شعب يا ديدي كارا تلتينيو وتان حلك والواتلتا أعني ما وحقا وطكي وانا قدان أيو ويزال طارتا وقضكا وقدان وداري حلك والله دلتا معني ما وحقابتك وانا قدوان ايوم بيس الفرطة قدكي نبل شاي عبودا ويزدالو اغالا بودار عيغري سينما ودار تا هيودا على فيصل طارتا يا داغ سنة وين ودوين دارت شالا تعلين تيسا دور وساني ويا أراك تتفيسا وهلاني إنو يا إيدر يا شعب يا ديدي كارا وداني حلك والواتلتا أعني ما وحقا وطكي وانا قدوان أيو ويزال طارتا وقضكا وقدان بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم ريب المدينة وحاني نقول سلام يا سلام تيسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدكو بعد أنا قصدي كرنا إنسان فيصل أمين عبد الله باليدها وحنا أنتاعنا هاي كرسي قنيتو أو تانشيب إم بي هل بان ما ترى بعوليهن كا بيش عوليهن وينن أن ما رجتاي أن كجاهل بهيو أو أرين كوسابسن برلمان كان هذا أن دونن هينو نهانتي برلمان كان وكرسي وكرسي مهم عوليهن وين oo muddadan ka maqnaa san markastaba aan sheegnay 4 sano ka maqnaa oo in la helo ay muhiim tahay oo laantiisa maanta dhibaatooyinka badan ee maanta na haysto ay dartiis noo haysto oo jidadka naga aad arkaysan roobki yaraa ee daahor daay waxa jidadki la mari laayahay ee magaalada nabeenka daadi maato wasku mugdi waxba ma arkaysid ee nolosha maanta galbeed aad iyo aad bay u liidataa si kastaba uga liidataa kursigan dartiis bayna maartaa ay arintaa u noqotay marka horta anaga culiyahan hadaanay runahaanti inaan isdaliilno oo dhahna waxaan anaga maba geli karno ama sana kursigan ma qaadan karno baa dadkii niyada ka gashay hal baan inii sheegay maanta waxaa taagan saddex wiil oo culiyahan ah taagan yarkaasaytu oo ina axmed baadi uu dhalay iyo faisal aamin iyo jofle laakiin hal baan inii sheegayaa maanta odayaasha annaga noo hayaan talada iyo dadkeenan maanta akhristay ee madaxda ee Nairobi iyo gobolka sare jiraan waxay doonayeen waxay rabeen inuu nin culiyahan ee uu soo istaagin oo deeqo la doorto taasay rabaan waxa la ilaagu dagaalayaa ani ee maalin kasta fadhi liigu dhigaayo waa inay anigana la ireebo jooblan ayaga iska reebaan vote culiyahanka uu deeqo ku soo galo taa hadda diyaar u tihiin sheekada beenbeenta in ili sheegayo ma aha sheeka maanta faisal iyo jovlais garbur dahayaan ma waxa aan ka diiday oo xisbi mucaaradan u soo galay waxa waye in shirqoolkaasi to maanta jovlana lagu sameyn doono anigana habeen iyo daraar la ii fadhiyo ay sandicin rag baa ka fariistay waxaa la yiri ducaalaashay meesha ka baxay حق بي أوليه إني هلان سيدي يوسف حاجي أو كلان أو سمينو يوسف حاجي مركو دين تيويل كيسان سيني مركو دعالة ماشا كبه الدقوة عن سيني رقعو ليهاني يا أهرين تاسيتو كتا شدي أو ملمرين هيا كواسا ما أنت لفايس الله وان ريبينا جوفلنا أيها يو قد بيو والسكر ريبي دونا كينيا كوانزا بكو جرا ها
هل تكدا كسرهن هيا رنتي هذه لوكو مركا بين يعني لي شيءين أنا ما أنت حسب معارضة أن كجرا أزميو بان كجرا يقومر ريبي كران حسب ما أنت أني يقومر ريبي كران كينيا كوانزا كومجري وأن انتقيا بالوتكا دن عوليان يدن غارسلان سو استاقي وأن بلان أنك قادي إني ما أنت بلا مدينة بلا مزوري بلا ريقيو ميلا يتاهي أو بيشن يدقن تاهي وحي لوغة بحينينا أنك قبان كارو وأن أقول ديدنا أن ليهي فكرة ديدنا أن ليهي هذا ما أنت أتقرب بيقول سيسان مركا الشيكة عاتدهين اللي هي فيصل والا ريبي واحد جرتماها نيني ريبي كرمالوه إلا بالوت كان سعداء وحانان دوني هين هاد ما أنت قري كري قرق استادي قشان قريه نادي سيسان لكن هاني وحانان اللي هي ونبهون اوغهي عاد اللي ما قارس كمجرين كنتم كساني اللي صودافي عاد اللي ما دا سان رادين هيا إنان ما أنت تدكيني أن وحوقفته oo dibaatooyinka ay ku jiraan oo ay muddo dheer ku soo jiraan aan ka bedelan raba gabdheena shaqaysanayaan inaan shaqadii ku kaalmeeyo ilmeena maartay shaqalaanta inaan shaqo u raadiyo shaqo abuur u sameeyo magaaladana inaan nadaafad u keeno oo maanta maaragtay biyo iyo wixii looga baahan yahay iyo electricity iyo caafimaad ku di aan ku shaqeeyo habeen iyo daraar baan duuraya been ka daaiba banaanka lagu wada markasta dadkii aan dooranay ee madaxda ahaayeen ee maanta noo sareeyeen run ahaantii beesha awliyaha way gacan bidxiyeen waxa ayaga dantooda ayay ku dhaqaaqaan danta dadweynaha kuma dhaqaaqaan taas ani waan ka soo horjeedaa intaas aan laga dagaalayaa maanta wixii siyaasi ah baa ii fariistay oo Faisal Halle Reebo dhahay dadka county-ga shaqeynaya ee Faisal Halle Reebo afiiska Xamud Baari Faisal Halle Reebo MCA shaqeeyay Faisal Halle Reebo waxaas oo dhan loo marayna maanta waxa waay inaan aniga raaro ناس جوفلنا أيجي حاجة كريبان دقوا كري عليها كلا سيو هذا تاد ديار وتين دقيس تشيك هذا لكنه حين لا يهاي أنا ما نهاريو دبت داس نو عن جاري كن يكون محن هلامو ما أنت جوفلنا كم جربين هاي مدر أيده ولا لك أي جوفلة سدح قار بوسو يستعجي شن إيه طبعا سنة المركز لسكو ترين نقوليسا وير عليها نو جرب تاعنا ماله شل أيه وجود دم بيسي بكرجي تاعنا oo 2022 ma tirabi bay ku noqoto inuu dhaco waxa ma tu sameeyay madhi qofka calafkiisa ay noqon karta laakiin maanta aniga waxaan doonayaa in aniga nafaaska la isiyo waanan u tumanahay inaan dadkayga u shaqeeyo meel ay joogan ba beesha uulihan iyo gaarisa dhamaadkeedii wixii degan oo qibradeedana aan leeyahay niyadeedana aan leeyahay marka walaalayaal ha dhageysanina sheekada caatada ee gabdheena qiimaha leh waan rabaa inaan dii guntantaan iyo wiilasheena qiimaha leh oo inigana kuriyina siisan kuraha dadka kalena aad ii raadisaan muddo yar oo 20 bari ay baahartay beenbeentaas waa laga soo tagay hadii maanta aan joofla leeyeen way isridayeen labada wiil wallahi baanan dhaceynin baan waxaan aaminsan aan maanta joofla taa liga reebay midii markoona joofla liga reebay liga ma maqlin maxaa aniga lagu hadlii haasta waxaad la ogyahay inaan wax ka bedelayo gaariso oon dad kale ku ceebeen doonay ogyihiin marka walaalayaal waxaan rabaa arinta ayadee raggi meeshan jooga ee maanta jidadka loo sameyn lahaa ee laydka loo sameyn lahaa waa inay bulo madina ay maartay ay ifto oo magaalo maanta anaga central noo ay noqoto oo layd u keenno oo biyo u keenno oo jidkeeda laami saaro waa shay priority ah waxaan doonayaa inaad garab isiisaan waxaan doonayaa inaad maaragtay sheekadana dhageysataan ciddaas ayto beesha walaalayn in maanta isla taaganahay saddex bay ku taagan yihiin annaga maanta labaaba ku taaganaan ka soo qaado waxa keenay paaniga iyo cabsida oo la leeyahay markasta Faisal baa la reebay ama Faisal baa la reebay waxaa keenahaya waxaa la og yahay beenta la qasanayo iyo dulmiga dadka la dulmayo aniga raali kama yihiin markoona raali kama noqonayo markoona la ima isticmaalaya beeshayda aniga waxaan ku yiri lacagna ma qaadanay shaqana ma qaadanay maanta qadiyadeyda ma gadanay si kasta oo lii dib wax kasta oo lagu sameeyo boxkaas aan tagaya aniga waana inaad marka waxaad yeelaysaan waa mahadsantihiin waad aragteen wixii dhaahara nagu dhacay oo biyihi daadka ay keeneen maalin kale hadduu dhaco waxay noqon inaan annagoo dhan dadka beesha ee meeshan degan aan ilaa magaalada aan u lugayno oo gaari la waayo oo tugtug uu socon waayo oo boodaa uu socon waayo nin maanta ka fikirahaya malo wardaadkan iyo biyahan
سند بسند تقدم بكسي دراين سيبان مقالد نيتو أقوري جنا ما لهم واحد يعدون تا دات كده عماش إنه سريرة وسوقل دات كوسوقل وما رك تاي مبارك هل قفوا كوف فكرة يا ملها وروحوا وكسي دري دوناي سيبان كحلنا إنجنيير سنتي لويرو لفريستو واتر إنجنيير سيفول إنجنيير إلكتريكال إنجنيير all kind of engineers into the school year or commission la form kare ba in la soo aree magaalada san biyo uga badbaadina oo biyahanay to aan maalinka sadibka noo keenaya marka walaalyaal wax qabashadeeda dhaarana waa inii sheegay waxyaala badan oo qaban raba jirtaa priority waxa ka jeed ma haysano jeed waan soo waxaan sameynayo koobad jeedka kamid ah waxa kamid ah maanta inaan chief of kanagi iyo sub location iyo location ki magaalada aan kordhino waa kamid ee inaan police post aan diso on keeno oo security gana ay sugnato oo gabdhaha naga shaqeysanayeen iyo wiilashanadi meesha joogeen iyo odayaashanadi ee magaalada nabad ku degnaadaan oo askar ayaga ay leeyihiin oo OCS ka ayaga hoos imaanayo ay la shaqeeyaan anigana aan MP gooda ahado oo ku maasay ku garab taagnaado marka waxaan rabaa inaad ido inta Ilaahay raadada diso dooratan oo maalinta taariikh shan aad soo baxdaan haddii niyada ka dhimateen oo in la dhahay culiyan kuma qaadi karo kursigan aniga Faisal Baale waan qaadi karnaa inta joogtaa ay soo baxday Ilaahayna garab ugu siinaya waan qaadayna inaan qaadayna balan ku qaadaya laakiin dil madaxa laga dilo oo lagu dhaw culiyan meesha waxba kuma laho kursigan asaga ma laho nin aan marti u nahay ma laho maanta beesha ogaadeen saddexda lafood ee meesha ka kooban way u sameeyeen magaalada Garis nin alla ninki raba MP ka noqon kara ninki raba ka noqon kara governor nin aan ka sugeeyna permission ma laha iyo rusqa laakiin niyadaha iska dilina anagii ba forumyada anadi waxaan ku qoreyna muxuu lacagtiisa iska qasaarin deeqo ba qaadani muxuu sidan u yeeri deeqo ba qaadani maxaa maskaxdaan oo ga dhimana anagoo maanta intan dhan beeshar intan leeg marka walaalyaal anaga waxaan raadinayna caadilimaan raadinayna ma doonayna hal qof inaan dulanno magaalada MP geed hadaan noqdo afartaas word ee magaalada ku taalo inaan caadilimo sameeyay weeyaan laakiin haddaan beeshanahay meeshan aan ka deganahay magaalada aad iyo aad baa loo gacan bixiyay Ilaahay wuxuu og yahay xaq u jecel yahay anigana maanta xaqaan ku socdaa inaan uga cabsoonayna malaho marka inaad i dowlatii ma rabaa Ilaahay yiraahdo oo fadhigaas kaga kacdiin waxa aad maqlaysiin ma jirto baaladkaas aan wala tagayna ani iyo Naasir hadaan wala soconna mid kaan baa soo baxaya insha Allah mid kaan baa soo baxaya insha Allah nin kale ma soo baxay marka khair baan idin rajaynayaa walaalyaal waa maasatiin maghrib baa soo dhaw